waxaan anigu ku hadlaya magaca beesha waxaan wasiiradda xildhibaanada aan farayaa in ay xukuumadda ay naga gaadsiiso golaha shacabka ay naga gaarsiiso in ay kursiga sida uga dhaksiyaha badan oo hal taaran iyo bar oo bilaa camal ahay oo shashaqeyheyni in kalfadhiga hadda imaanaayo aynu ka codsa haynaa baarlamaanka guddoonka baarlamaanka guddoomiye ka-xeegeenka sacdiyo oo beeshanaad u qaabisan in sida uga dhaksiyaha badan leh na loogu dhaariyo xildhibaankaa guddiga doorashadana oloo magacaabo si aynu u galno doorashada kursigaas haduu ilaahayihaah waad mahasantiin soba beesha idinkoo ah kursigaa in aynu reerkaa ku celno wiilkaasiinu soo markaaskama tihiin soo raal kama tihiin ma isku raacdeen dhammaantiin anbo hadal idinkaaga jiraa waad mahasantihin waan dhegaystay nabadoonka hadalka soo jeedintiisii iyo arrimaha bulshada hadalka ay soo jeediyeen waan ku faraxsanahay anigoo ah suldaanka beesha yaxar inay maanta beelweynteeda yaxar e isku soo wada raacday in ay kursigaa ku wareejiyaan reerkii lahaay oo hor ugu fadhiyey waxa weye anaga arin a hadda bilaabeyna ma ahan oo curato a ma ahan intaasoo xildhibaan oo dhimatay boqor iyo waxaay ninba dadkiisaa beddelaayey marka beesha waxaan yn isku soo raacday hadduu ilaahay yidhaahdo in aan maadaama oo horey ugu fadhiyay xildhibaan maxamuud maxamed jimcaale wiilkiisa maxamed saysayn oo ahaay holwadeennada baarlamaanka ou ku geeriyooday asagaiyo allah u naxariistay xildhibaan xeyd la iskula dilay magaalada muqdisho oo xildhibaanku uu haayay ilmihii amagoonti maxamed ka tegey haddana odaygii ou geeriyooday beesha wax ay isku soo raacday in ay ilmaha kale iyo kuwa odoga ka tegay iyo kuwa maxamedba uu wakiil ka noqdo cabdiqaadir maxamed maxamuud Mah.. daadeer seysey waxa beesha isku raacday in ay kursiga reerkaas ku wr wiilkaan ugu fadhiisto waxaaan anigu ku hadlayaa magaca beesha waxaan wasiiradda xildhibaanada aan farayaa in ay xukuumadda ay naga gaarsiiso golaha shacabka ay naga gaarsiiso in ay kursiga sida uga dhaksiyaha badan oo hal taaram iyo bar oo bilaa camal ahay oo shashaqeyheyni in kalfadhiga hadda imaanaayo aynu ka codso haynaa baarlamaanka guddoonka baarlamaanka guddoomiye ka-xeegeenka sacdiyo oo beeshanaad u qaabisan in sida uga dhaqsiyaha badan leh naloogu dhaariyo xildhibaanka guddiga doorashadana loo magacaabo

iyo adeega isgaadsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka io daafaha dunida waafi ab kala soo deg abstorka ama baleystorka waafi isku-xiraha qaran joogta iyo qurbajoogta